wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaah oo tan iyo intii Soomaaliland ka dilaacay xanuunka safmarka ee COVID-19 soo gaaray magaalada Burco ayaa waxay warfidiinada kala duwan ee ka hawlgalay magaalada Burco ay wax ka weydiyeen xaaladda xanuunkan ee COVID-19 iyo sidoo kale ujeedada socdaalkan uu markii ugu horeysay ku yimid magaalada Burco gobolka Togdheer wax la mid ah gobolada dalka kale oo la mid ah ama hal sameeyo gudidii la dagaalanka xanuunkan oo gudoomiyay barasaabku xeerina uu ka yahay isuduubaha caafimaadku oo ay si xoog leh u taageerayaan gudida isxilqaantay ee culimada iyo ganacsatada iyo dhakhaatiirta hadda halkan nala joogtaa dadaal baa horta laga galay marka laga hadlayo heer gobolka ku amaanayna waxaan leenahay la joogtay markay noqoto qalabka dalka wixii la gaarsiiyey gobolka la soo gaarsiiyey soddonkii bisha hadda la socoteen waxaan soo dirnay oo isuduubuhu gudoomay oo lagu hawlgalay qalab loogu talagalay saddex bilood culaysku markuu yimideena dabaad ogeedana isku tashi qaran baa yimiday sanduuqyaa la sameeyey sanduuqda mid ka midna wax lagu talagalay xanuunka wax laga qabto gobolka markay noqoto ama noqoto xarumaha wax lagu daweynayo ama noqoto kooxaha ka howlgelaya wacyigelinta ama noqoto kuwa ka howlgelaya ururinta xogta heer bulsho ama noqoto meesha lagu daweynayo qalabkay u baahan yihiin qaybtii uu kulahaa uu ka helay geesta kale warfidiyeenka ayaa waxay wasiirka wax ka weydiiyeen mashiinkii labaad ee lagu baadhayo xanuunkani COVID-19 ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland hore u ilaamisay inay dhigayso gobolka Togdheer halka uu ku dambeeyey wasiirka arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi mashiinku waa nu ballan qaadnay gacanteeda ma soo gelin laakiin soo socda markuu yimaadana mashiinku ma aha dhigo la qaybinayo ee saddex qodob buu baahan yahay waa kow meeshii la dhigi lahaa in la diyaariyo oo leh muxuu ahaa shuruucdeeda iyo sifooyinkeeda iyo la karakterideeda labo ciddii ku hawlgali lahayd in la diyaariyo sababtoo ah imika mashiinka hargeysa yaalla e keliyaynu isticmaalo su-aasha ma isweydiisan yaa ka shaqaysiyey horta dhowriyo jooba keentay cidda ka shaqaysiinaysana iyaga ayaa keenay waxa uu ku shaqaynaya iyagaa keenay marka saddexdaa su-aalood baanu ku jawaabina mashiinka waa la keenayaa meesha la dhigaya waa la diyaarinayaa wax ku shaqayn lahaa waa la diyaarinayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay cabashooyin kala duwan kuwaas oo la xidhiidha xaalad oxygen la'aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer taas oo xanuunkan safmarka COVID-19 ay bukaanadu aad ugu baahan yihiin wasiirka ayaan weydiiyey su-aal nuxurkeedu u dhignaa hospitaalka waxaa la sheegayaa oo dadka ka cabana inay ka jirto baahi oxygen oo haamaha in kale waxa weeyaan laga qaaday in hargeysa laga soo dhaamo xaaladooda waxaa xanuunaan waa lagu jiraa xanuun halis ah oo waxa weeyaan neef caawiyaha dadka aad ugu baahan yihiin wasaarad caafimaad ahaan maadaama hospitaalku iyo cusbaalka quudinaya deegaanada ballaaran mashiinkii daaminaya oxygen waxaa gobolka Togdheer u keeni weydeen oo inagu nin deeqo badan gudiyo lagu wareejiyey mise waxaa ka doorbidaysaan in xaaladdu sidaasi ahaato maalin walba haamo madhan Burco hargeysa looga soo dhaamo haamo madhan hargeysu Burco looma dhaamiyo dalka oo dhan waa loo dhaamiya taasi waxay la qabtaa dalkay la qabtaayo ma aaminsanin inay dee boormar ma yaallo boormar ma yaallo ceergaabo iyo laascolanna ma yaallo Burcana ma yaallo taasi markaa mushkiladina waa haysata hadda laba talaabo aan u qaadnay si arrintaa looga baxo culayska oxygen la'aanta waxaanu dirsannay haamihii mashiinadu waa yaallaan oo ama Burcaha laga helo ku bareefado buuxiya ama hargeysaha laga hele laakiin mushkiladu taa waxay haamihii baa koobnaa 400 haamood baanu soo iibsannay way soo socdaan waxaanu aaminsanahay 10 cisho gudahood in la heli doono gobol walbana tiro fiican oo kayd u noqonaysa in loo sameeyo kaasi waa xalka muddada dhow muddada dheerna waxaa ugu talagalay in dhammaan gobollada waaweyn ee dalka gobol walba la geeyo mashiin kii soo saaray oxygen-ta waxaanu aaminsanahay kaana waanu ballan qaadnay waanu keenayna ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaah ayaa waxa uu ka jawaabay inuu ku fashilmay shaqada hoggaaminta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyada oo waqti xaadirkani lagu guda jiro xaalad adag gudoomiyaha guddida waa lay magacay markii hore ilaanahay kasoo madaxweynuhu ka ahaa ruuxana xiriiriyanka ahaa haddana markii la arkay culayska uu leeyahay xanuunkani oo aan ahaynta caafimaadka keliya ee ta dhaqaalaha iyo saameynta bulshuu leeyahay waxaa qasab noqotay in guddidii la kordhiyo waxaa lagu soo diray wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenku meeshuu joogana dee cidka lama gudoomisay isaga automatika la gudoomiyay noqon lahaa xilka oo noqotay ma ka tegaysaana xilka waxa weeye waa la igmaday aqoonteedii waa la ibiday iyo inaan ka soo bixi karo imika waxaan aaminsanay inaan anu intii qaraankayga oo wadaa qorshe qaran baan ku shaqaynaa oo dee wasaaraddu kuma shaqayso hebelba macalin iyo hebelba askari yahay waxaa ku shaqaysaa qorshe iyo nidaam u yaala
oo qof kasta oo aqoonyahana oo garaalihi uu maamuli karo uu maarayn karo arrintuna ma tagna wax lama dhigayo inaanu intan dhaqtar tago cidda weyne lagama rabee waxaa la rabaa siyaasadda caafimaadka qaranka ma u bedeli karaa qorshayaal ma u bedeli karaa istaraatiijiyado dadka ma hawlgelin karaa waxa la haysana waxba lagu qaban karaa wa khaalid bakayle wararka fogaanaraka xorta star tv burco